dadkii ka barakacay tuulada Jaamica Misra ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyagoona dalbaday in gurmad bini'aadnimo la gaarsiiyo. Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed, Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan dhammaystiraya. Tuulada Jaamica Misra waxay ka mid tahay tuulooyinka hoos yimaada degmada Balxan, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ka socday dagaal beeleedyo u dhexeeya laba beelood oo wada dega deegaankaasi, kuwaasi oo kala ah xoolo dhaqato iyo beeraley. Waxaana dagaalkaasi uu sababay in la gubo tuulada Jaamica Misra, sidoo kalena dhibaatooyin loo geysto tuulooyin ku dhow dhowaa Jaamica. Waxaana ka barakacay dadkii deganaa tuuladaasi, kuwaasi oo u barakacay magaalooyin ay ka mid yihiin Jowhar iyo Muqdisho. Haddaba qaar ka mid a barakacayaashii ka barakacay Jaamica Misra oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi sidan: waxaan waxa ku soo noqday kulmiseru beled liira oo Shabeellaha Dhexe laga xukumo gobolka. Nukoo aw isku hurdayna nuka imaatadeen maskiimankayna waxayna dhan oo isku hurdayna mataqaanaa oo dibna soo galay hadduu dabkiina soo galay mataqaanaay waa soo wada kacanay. Waay nunkoo bibixiskii galnay habar iyo cunug yaro walaalkay dhalay oo ibuubay iguweyn dhalay guri ku jireen, gurigii uu koo ku jiraana ana kasoo bixiyahay. Haddaan kasoo bixiyahay cunugii isugu meed aan kasoo bixiyey dab oo gurigii kasoo dhacay gacanta iga dhacay. Waxaan kasoo baxay tuulada Laleehe ee Kulmis Yarow ee ku taalla gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan anagu soo bixiyey barakac oo cidan la yeeshan anaga aan fahansanayn ilaa iyo hadda, oo dabaan lagu qabtay dabkayso u yahayna cunugka iyo ilmahayna, waxna way kasoo bixeen, waxna way ku baabi'een. Haddana dhibaata meeshaan ma keentay. Hadalka barakacayaashan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosable, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaabe Xuseen, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cismaan Barre, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makraan, iyo mas-uuliyiin kaleba ay ka maqan yihiin magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, isla markaasina aanan tagin goobta dagaalkaasi uu ka dhacay. Cabdishakuur Shaasha, Africa Cable TV, Jowhar.